ايش شاكته كان على وضع مدن دي بده وانكو علي مهم نعه ان جبر يويل تيس جورسدين دي بده هاس ويلكو هو يدي بانول كل جيس ويل كلاش كما دي مركز جورسدين ايام وتشوين بو هو يدي وضن كي كان كما دي وش هو يا من يسال لكن وحي وقبطه انه ميل جار دجيني مركي غورغي لو كاني او هو يدي لو كاني أي ترى هواي هذا حق جميل رفتاني يكون ولا طول قولي يعني هل كان ولا طول رمسي تمن شرط أنا وهواي هذا نولان ماي أو محن سمعنا ده هواي هذا ميشة جين لهيد جي هواي هذا أنا وهم اللي قولي أنا كمان نولان كهرنا ما نقول تشوجين واسلا هذا يده عند قبل بدن نيك هو فكري خرج بدل بقى قبل وقبل حي ودنك تشوج وقربه ده بعد اللي قلنا له ده بعد كهر السنين ده وده ما أسكت شركة أسكت قبضتين ويلكي هبرتو على تشتو وحي تريني وبل انت ريالك دومي لها انا جا ميل جاري يجيو ميل جاري ودتش هي دو حيو قبطا هذا لا الا ده هي اي ديدمد اي ديداي ويلك هويدي اني غوليستي او قبطا وح في عنا الناس ما سو قبطا صابتو نين كان ربتا كلي الا لاط نين كان هويدي دشو انت زو جار في سنه با ديديني غوري ولا لاط برو فيرس ويلك غوري ودتشي واس كصبري markii dhowr sano la joogay baa waxa yimid iyada hooyadeed gabadha hooyadeed gabadha hooyadeed bay soo waday gurigiiba kanta wiilka markaa wuxuu rabaa inuu tuso in uu khaladkii ay gashay rabaa inuu fahamsiiyo markaa wuxuu yiri hooyo way not timid waa hooyadeen laakiin guriga lama nolaanayso maaniga hooyada walaal guriga lama nolaanayso anaa guriga degan guriga soo anigu mali maya guriga adigu gabar baa xaasad ka tahay anaan odagay baan ahay gurigan hooyada ku noolaan mayso oo saas rabta de ku noolaan mayso kale dooni mayo war haddii hooyada diiday anigu waa raaciya bay tiri raac bi hooyada waa la israaci gurigi baa laga baxay dad Soomaaliya wadanka jooga waa la fahmayaa shakada markii wasuu qasho waa ninkii hebel ah saas u sameeyo khalad buu sameeyay Soomaa wadan ka dad u fiican markii waa la soo yimid maalmi kadib ninkii waa gogol inta loo dhigtay waxa waxaad sameeyay wax Soomaaliya dhaqan iyo xeer waa ma ahane sodoxda guriga maxaad u ayris miyada nin xishoonaya oo maxaan ku yiraahdaa dhagor laadanahayno sodoxda guriga kugu timid sabab uu uga saartay waxa ku dhacay wuxuu ugu jawaabay aniga sodoxdii ma garan waayin booska igu laadana ma garan waayin waxay ayaga moontana ma garan laakiin waxaan rabaa aan gabadha waxaad weydiisaan gurigan hooyaday inaan keenay hadda ka hor oo ay tiri habeenku hooyin mayso oo aan ka waday markii aan isku mar weyno aan guriga inuu burburay ku dhawaato yaan ka waday meel kale aan dejiyay meesha ay ku nooshahay calaana lacag baan ku bixiyaa shaqaalaan u qabtay kharash aan gelin lahayn baan galay hooyada meel gaar ah deganta shalay guriga hooyada ay ka ciirisay in hooyadaad keento si ay ugu dhirtay bay iyadu soo guriga naga dhaxay ma ahayn anigu iyada kuma calaanan kumana ma aflagaadayn hooyada in meel kale u kiri maanta waxaan hooyada guriga ugu yeeriyay in iyadu meel u kiriiso la degto xanuunka ay leedahay waalid guri laga ceyriyay inaad tusan doonayo waaba la yaabayba gabadhu waa loo yiri waxaa waxa ma dhaceen oo ma jirtaa in wiilka hooyada intii guriga yimid ay la noolaan mayso haa way jirtaa wali hadda waxaad horay u sameeyay maxaad ninkan ku haysataa wali khaldantii arrintii markii odayaashi galay waxay noqotay in labadii sodo inta la soo wado gurigii la soo dejiyo lagu wada noolay waxa waxay ka dhacayaan qurbaha meega kiis oo waa ka dhaca waddankeena gudihiisa oo ah gabadha badan inay qabaan inay sodoxda la noolaan karin sodoxaha maanta nool noolna runtii aad iyo aad bay maaragtay u sharaf badan yihiin u qiimo badan yihiin kuwa dhib badan waa ku jira oo aada looga cawdo si kasta markay u dhib badan yihiin gabadha waxaa la gudboon hab kale inay isticmaasho laakiin in ay mar walba soo istaagto anigu sodoxda la noolaan maayo gurigayga.